وزارت داری مه وجوده ها بودلان ایادیب دل کودی وجو علیسی مهاجرین و رشید دل که اتو بیا و ترده دگاریسو. آفرتانی سد حقوقاسو اسکوگو چرا هون ای رنگا. ورکان وحینام بقایه هوریه نا یوسف عبدالشرع. وزارت داری مه وجوده فدرال که دموکراتیان ته بنتلان و کاشان ایساید مهاجرین ت عالمی جهادون که IOM ایادت کنده بگو علیسی دل کوده. و عنا ترهان لغوش شگی آفرتانی سد حقوق او رشید دل که اتو بیا. dadka celiye ayaa isku duucay codsaday inay dib ugu laabtaan wadankoodii kadib muddo ay ku sugnayeen boosaaso dadkan waxa garoonka diyaaradaha boosaaso ku soo gootiyay mas'uuliyiinka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda IOM ee dhinaca socdaalka agaasmaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed cali noor jubbo oo ka hadlay garoonka markii dadkan lagu soo gootinayay ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay mareen hanaanka diiwaangelinta dib u celinta muhaajiriinta caalamiga isagoo sheegay in isbuuc kasta uu qorsheysan tahay inay dib u celiyaan ilaa 100 qof dadkaas waxay dhanyihiin tiradooda maanta la dhoofiyay 43 qof laakiinse waxaa asbuuc walbaba noo qorsheysan in la dhoofiyo tiro ilaa iyo 50 qof ah si ay ilaa iyo 253 qof oo la register gareeyay dib loogu celiyo dalka Ethiopia hawshan iyada waxa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM oo dhinaca dib u celinta iyo dib u dejinta dadkaas nagala qayb qaadatay nagalana shaqeynayso waa arrinkan waa arrin muddo dheer la waday lagana wada shaqeynayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM sidoo kale waxaa halkaas isaguna ku sugnaa madaxa hay'adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM Master Weria oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay qorshaha lagu celinayo dadka muhaajiriinta ah ee dib ugu laabanaya wadankoodii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko koox qaxootiya oo nagu laganaba bixinaya garoonka boosaaso waxaan si dhab ugu mahadcelinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi hanaanka taageerada dhabta ah tani waa war cajiib ah taasoo aan arkayno dib u celinta soo galootiga mudan aad baad u mahadsan tahay taageeradaad bixiseen So, Mr. DG, thank you so much for the support provided. Thank you. Dadkan ayaa wajidooda laga dareemayay inay ku qanacsan yihiin inay dib ugu laabtaan wadankooda iyaga oo taageero ka helaya xukuumadda Puntland iyo hay'adda socdaalka ee IOM. Dad gaaraya 34,549 qof ayaa la aaminsan yahay inay Puntland gudaha u soo galeen sanadkii 2018 kuwaas oo ah muhaajiriin u dhashay dalka Ethiopia. dadkaasi ayaa 72.5% waxaa la sheegay inay yihiin dumar halka 72.5% ay ahaayeen rag welina waxaa socda tiro muhaajiriina oo safar dhinaca dhulka ku soo gelaya magaalada Boosaaso ee xeebta ku taala yuusuf cabdishire wararka telefishinka ee raadiyo SBC Boosaaso